ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa channelka dabagalka wararka. Waa 18ka bisha 18aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Muqdisho oo geli doonta xaaladda siyaasadeed, iyo musharaxiinta ugu cadcad mucaaradka oo u guuraya magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo ka naxsaday mucaaradka isagoo sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan dhici doonta lagu kala bixi doono wareega koowaad. Faahfaahin ka soo baxaya qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay magaalada Muqdisho, ganacsatada qaadka ee ku sugan Kenya oo fariin u diray madaxweyne Farmaajo, iyo guddoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka Banaadir oo xilalkooda la wareegay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ku soo biiro subscribe saar muuqaalka lagsaar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawaan janaalkan. Haatana warkii oo fidsan. Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya ayaa geeriyooday. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Cumar Carte Qaalib ayaa bilihii ugu dambeeyay ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, halkaasoo dhowaan ugu safray wiilkiisa Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka balse iska casilay. Cumar, Allah uu naxariistay, waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay burburkii kadib gaar ahaan dowladdii Cali Mahdi Maxamed. Geerida Cumar Carte Qaalib sidoo kale waxaa war ka soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo ka tacsiyadeysay, isla markaana ku sifeysay inuu ahaa oday guurti ah oo door muuqda kaga jiray sooyaalka dalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaa siyaasadeed oo kaalin weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa inuu jannatul firdowsa siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo. Dhinaca kale, Muqdisho toddobaadka soo socda waxay geli doontaa xaaladda siyaasadeed. Labada maalin ee soo socota, inta badan musharaxiinta madaxweynaha ee safarada dibadda ku maqan ayaa la filayaa in Muqdisho ay soo wada galaan, iyadoo toddobaadka soo socda Muqdisho ay geli doonto xaalad siyaasadeed iyo shirar ay yeelanayaan musharaxiinta madaxweynaha. Musharaxiinta la sugayo in Muqdisho ay soo galaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ahaa musharaxa keliya ay laya hadda sameeyey olole doorasho guda iyo dibadda maalmihii lasoo dhaafay inuu ku sugnaa dalka Turkiga. Sidoo kale musharaxiinta la sugayo waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo berri Muqdisho ku soo foolle. Musharaxiinta kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Gelle oo iyana jimcaha soo socda Muqdisho imaanaya. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmo ka hor soo galay Muqdisho iyagoo dib kaga soo laabtay safarro ay ku tageen dalalka Jabuuti, Kenya iyo Masar. Isbuuca soo socda ayaa la filayaa in musharaxiinta shir uu kaga furmo Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan golo ay ku mideysan yihiin. Ilo ku dhow mucaaradka ayaa sheegaya inay qaadici doonaan guddiga doorashada ay xukuumadda soo magacowday, sidoo kalena waxay samayn doonaan tallaabooyin barbar socda kuwa dowladda ay u qaaday hannaanka doorashada. Xukuumadda ayaa dhagaha ka furaysatay baaqidii musharaxiintii ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo guddiyadii la magacaabay, waxaana taa beddelkeed ay jawaab kaga dhigtay inay xareysay guddiyada muranka ka taagnaa oo la dejiyey Hotel Digaal, halkaasoo tababar ku saabsan howlaha doorashada ay ku qaadanayaan. Inkastoo guddiyadii laga sugayay Jubbaland iyo Puntland aanay soo gudbin oo weli ay kor u hayaan, iyadoo mucaaradku ay ku soo qulqulayaan Muqdisho, haddana maanta war mucaaradka ka nixiyay waxa uu ka soo yaray Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed, Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka, ayaa sheegay in doorashada soo socota la filayo inay qabsoonto horraanta sanadka 2011 ay kooxdiisa ku soo bixi doonaan wareega koowaad, iyadoo uusan jirin Waxmed Madowa mar uu arday ugu qudbeynayay tiyaatarka qaranka. Mahdi Guuleed waxa uu tusaale u soo qaatay doorashadii ka qabsoontay maamul goboleedyada la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaanu aaminsan yahay in wixii halkaas ka dhacay ay ka dhici doonaan doorashada guud ee dalka.
khutbad uu arday laga soo ururiyay iskuulaadka Muqdisho ugu jeediyay tiyaatarka qaranka ayuu ku sheegay in wixii ka dhacay saddexdaas maamul goboleed ay filayaan mar kale inay dhacdo si hore loogu sii wado geedi socodka dalka sidoo hadalku dhigay dowladda dadka xagga ah dowladda federaalka ayaa tusaale ugu filan dowladda koonfur galbeed xildhibaanada waa shireen tartan baa dhacay la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan isbeddel baa dhacay madaxweyne dasta gareen wareegii koowaad baa qabiyadka soo qabtay mar labaad waxay noogeen galmudug qoorqoor wareegii koowaad buu aqlabiyadka soo baxay mar saddexaad waxay ogeen hirshabeelle cabidullah uu wareegii koowaad baa qabiyadku soo baxay marka waa xilligii wareega koowaad laba kun iyo labaatan iyo laba kun labaa soo ma iyageen waa wareega koowaad oo aan dadmano baxayn aynu ku sii wadnaa continuityga iyo horusocodka dalkan uu baahan yahay inuu gaaro waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sanadood oo mar hadla ka rogo ah laga saaro waxa la bedelo haddana kukasu kale la xumaadato in laga soo guuray maantana loo guray soomaalinimo yaa waxayna tari kara yaa waxaynoo qaban kara halgaynu gaari karnaa sidaabaynu hore ugu socon karnaa taa inagoo ka guulayna soomaali haddaan nahay waxay ku baahannahay in aynu doorasho ka shaqeyno doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar guddiyadii waa diyaar doorashaa loo dhaqaaqayaa doorashaa loo dareerayaa waati kasta oo soomaalida uguga jirafin karna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato dhinaca kale faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraax saaka magaalada Muqdisho ka dhacay kaasoo geystay khasaare kala duwan qaraaxa oo ahaa nooca miinada ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay waddada ka baxda isgoyska fagaax ee hadda dhinaca xaafadda jamhuuriya ee degmada Karana wararka ayaa sheegaya in qaraaxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xilli ay marayeen agaarka masjidka Turkiga oo ku yaalla halkaasi sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in qaraaxa kadib ay rasaas xoogan fureen ciidamada AMISOM ee lala bartilmaameysaday miinadaasi inta la xaqiijiyay ilaa 4 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay fureen ciidamada midowga Afrika ee AMISOM kuwaasoo kala ah aabe xaaskiisa gabar yar oo u dhalay iyo wiil farmashiye ku leh halka qaraaxu ka dhacay waa qaraaxii labaad ee 24 saac gudahood ka dhaca magaalada Muqdisho iyadoona shalay weerar rasmi ah uu ka dhacay nawaaxiga iskool booliisiga kaas ay ku dhinteen ugu yaraan 5 qof halkay ku dhaawacmeen 8 qof oo isugu jiray askar iyo dad rayida doocda kalena ganacsatada qaadka ee ku sugan Kenya ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo ganacsatada qaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo iyagoo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday waxaanay doonayaan in dib loo fasaxo qaadka ay keenay jireen Soomaaliya dalada ay ku mideysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya Kenya ay ku jiraan hablo Soomaaliya ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyay qaadkii ay Soomaaliya geen jireen Hawa Cabdi Jaamac oo la hadashay BBC-da laanteed afka Soomaaliga ayaa sheegtay inay ka cabanayaan joojinta qaadkii ay geen jireen Soomaaliya halka la fasaxay jaadka laga keeno dalka Itoobiya haweenidan waxay sheegtay in saameyn ballaaran ay ku yeelatay isla markaana ay noloshooda ku tiirsanayd ka ganacsiga qaadka balse tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay jaadka ka imaanaya Kenya ay culaysan nololeed soo wajaheen ugu dambeena gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqo magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay gudoomiyaha ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ku-xigeenadii hore iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar xafladda waxaa ka soo qayb galay xubnaha kala tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho ayaa ku amaanay gudoomiyasha xilalka wareejiyay in hawl fiican ay qabteen waxaanu kula dardarmay mas-uuliyiinta cusub in shaqada ay dardargeliyaan oo ay la yimaadaan hanaan shaqada lagu horumarinayo kasta ama xogaha guud ee xilalka degahi waxay israa doonaan mas-uulka kale ee xilka uu ku wareejinayo waxaa la tegi doonaa xafiisyada halkaas waxaa diyaar ku ah shaqaalihii hay-addaas hay-adda gobolka Banaadir waa hay-ada badan uu ka kooban yahay marka hay-ad walba waxa ay leedahay shaqaale uu madax u yahay agaasimo guud waxaa diyaar halkan ku ah agaasimaashii guud ayaga ayaa idin bari doona shaqaalaha iyo sida ay u kala sarreeyaan marka waxay diyaar ku yihiin xafiisyada warbixin kooban ayaa halkaas sidoo kale aad ku qaadan doontaan insha allah kadibna agaasimaha guud ayaa soo diyaarin doona qaabka shaqaynta aad mataqaanaa
shaqada aad u bilaabaysaan bidhiillah adinka oo ilaahay hadda xog xogaal noqday ee aad la hadli doontaan shaqaalaha hay'addiin sida waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo hogeenada xilka ka degaya oo runtii aniga iyo dhammaanteed aniga iyo dhammaantoodba aan ku wada nimid magacaabis magacaabistii ayaa waxay ogolaatay in dad kale lasoo magacaabo marka yacni iyagana sidaan adinkaba u wada shaqaynayna ayaan rajaynaya inaan u wada shaqayno mar walbana waxaan filayaa biidin illaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay qabsoontay mid la sii mida kana si fiican inuu noo qabsoomi doono runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay gobolka banaadir oo maamulka gobolka banaadir uu qabtay gaar ahaan hay-ad walba iyo waxqabadkeeda oo cad waxaa qirayaa marka bulshada halkan ku nool gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aad ka tirsaneed ama aad madaxda u haydeen runtii hawsha noo taallaahay marka loo fiiriyo oo yacni waxqabadka hadda aan ka hadlayaa yacni ma dhowa wax badan ayaa noo yaalla waxyaabaha noo yaalla guudaana saaxiibayaal waa dhegaynta wararka janaalka dabagalka wararka aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka laag saar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xigintan ku kulmi doonno nabadgelyo.